Etabs software. إن شاء الله تعالى وحنا كهذا دونا ما أنت عشر كين وكسر سين هاي analysis of design G plus 10 وحنا إذا سو جيدين هاي إذا سو دياري اللي هو نيا عبد الرحمن حمد الله ولا نستي تهاي مبدين اسمها عندوني إنه قصمة إنه analysis design اسمها أنا هالك إذا فهم قلوا اسمه apartmenti قيادة وسكة كوبن باركين يقيد سرعة residential building بلانكي سنة ومتك كان إذا كنت سدوا بلانكي سنة واحد this one يحكوين هاي left staircase يحكوين هاي سدح قول سدح مسقول كشيل يفرق ولا كي ولا apartment المركز صفر البروجرام كينا مركز هو دحنا كبلاو دونا إن أنا هنا new project هذه هو ذلك file new model or هكذا يطلع كتا new model عم control N new model وحاب وصل بحدونته شاشة دان وآه هالكي عاد كسح عليها ينتك يكون كأكو شقي عليها أنا وحنا استعمال دونا use built in setting وآه مركب كوبات ينت وحنا استعمال دونا متريك استعاي still section database وكود كاستيل كعاد استعمال دونت أنا يا بنت وحنا design كريت دونا كم كده structure okay still section كان وهذه عاد استعمال يصير يصير سرقدر اوكي ستيل ديزاين كان او ديزاين كود عليه ولا في بارك اما برت كوجرتو كونكريت كان هي كونكريت كود اه انا راح استعمال دون اشرح هذه الكود بس انت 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 اوكي اس 456 هي بارتيس ستيل كو اه اس 837 مرقاس كدب وحن دور دونا قيبتين جريد grid marka aan doorano okay number of grids in grid kan doonayno in aan sameeyno wa grid kan halkan in ka muuqdo okay grid kan waxa waye uu ka kooban yahay 9 grid oo dhanka x direction y direction oo ah 10 grid danka nu x ko ku jira 2.5 4 4 3 3 4 4 4 2.7 danka y na ku jira 3.6 5 5 5 okay columns kan dhaxna ku jiraan waa simple qaybtaana columns ku jiraan waa column oo ah rectangle number of grids in x direction ma qeynoo yihiin 9 danka y na 5 sidoo kale halkan x direction ka tirada ay u badan yihiin waa 4 dhinaca kalena waxa u badan yihiin 5 okay kadib waxaa tagi doonaa custom spacing si aan u saxano kadibna wax ordinate ka iska bedeli doonta waxaan u bedeli doontaa spacing si oo xaqa kale ku noqdo qaybta kowaad waxa 2.75 4 4 3 3.4 okay 4 4 2.5 saas ayuu ahaa marka aan qaybtan saxano dhanka y directionka y directionkan wuxuu ahaa 3.6 5 wuxuu ahaa macnaha 5 5 5 3.6 okay bubble size waxaa waa iska yari kartaa waa wareegan wareegan oo gridka oo magaciisu qoran yahay ABCD da ama 123 ga waa tiray ka talkan ay kare ka ta okay waxaan ku qoray ka tal si 800 si okay ru noqay okay sidoo kale color ku isku bedel doona okay color FI ayaa isticmaal doona okay kidi marka aan ku soo dhamaatid waxaad aasan doonta qaybta ah history dimension okay ana gurigan meqaway G plus 10 meeqa istori noqdoona ilaan istoris okay grand floor ku darso tan oo tama ku itoona ka soo waay height of typical istoris ka ku isku mid ka ah waa 3.6 kuwa kan bottom ka ahna isla same ayuu noo yahay laakin guriga qaar kood qeyba qeybta hoose iyo qeybta sare
dhaamiishnadooda kala duwan yihiin, badanaa qaybta hoosaa weyn, qaybaha sarena waa la yareeyaa. Marka aad intaan soo dhamaysatid, custom ayaa tegi doontaa. Marka aad tagtid halkan, haddii aad rabto istorigan, haddii aadan ku qanacsanayn magacooda, waa iska bedeli kartaa magaca aragtid ayaa u baxsan kartaa. Halkan waxaa dib u saxan kartaa haaliska istorigaada haddii ay jiro kala duwanaasho. Okay, lasey oo kale, haddii oo kale iyo kale lasey 3 mitir iyo noqoyo kale 3 ka dhigi karaa. Okay, sidoo kale waxaa jira loo yaqaano elevation. Elevation kan wuxuu yahay from 0 to top meeqa mitir waaye. Okay, from 0 to top meeqa waaye. Okay, and qaybtan loo yaqaano master history waxaa waaye waa history xukumaya kuwa kale, oo macnaha haddii aan wax ka bedelo historiyaas oo la bedelmi doono kuwa kale. Ya hadda fiir, tusaale ahaan oo kale, history 10 wuxuu similar leeyahay history 11. Haddii aad 10 wax ka bedelo, ilon waxaa iska bedela. Haddaa ili wax ka bedelo, 10 waa iska bedeli doonaa, iyo dhammaan inta ku xiran oo ah. Laakiin qaybtani oo ah history 1 ka wuu ka duwan yahay history 11 ka oo ah qaybta hoos maxayna tahay barkinayna tahay. Okay, laakiin qaybaha sare masi kici doonto. Okay, aniga hadda waxaa soo magacaabay grid keeni, history keeni, iyo hayadkooda. Sidoo kale waxaan soo saxanay dimensionnida. Waxaa ku saxago marka aad intaas kasoo gudubtid. Okay, ayaa dhihi doontaa. Kadibna waxaa ku furmi doonaa interface-ka. Okay, marka aan joogno halkan, shay ugu horreeya sameeyeen waxay tahay inaan soo magacaabno.